sidii gargaarka ahaa ee aanu ka soo dhaxtabineynay taageerayaasha kala duwan ee Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan la fadhiyaa hadda muwada Yiriisay gabar Yiriis ah ma sha Allah oo caan ah TikTok iyo baraha bulshada kale oo dhan caanka ah oo maanta taageeraysa xulkeeda Hirshabeelle ku soo labisatay jaakadii calanka muwada hayso dhaw baa dhahay haye ka war maanta tareenka ciyaarta maanta wallahi koobkan inta uu bilowday Hirshabeelle ma wada taageeraysay ha nimid maya waxa banaadir taageeray laba toox isku banaadir Hirshabeelle taageeray maadaama banaadir lay badshay Hirshabeelle ha wataa hadii banaadir taageeraysay mooday oo laga badshay Galmudug maxaa u taageeray weys Galmudug ma ani Hirshabeelle ku dhashay maxaa Hirshabeelle taageeray Hirshabeelle ku dhalatay miya ha haye ka waran reer Galmudug ka waran baraha bulshada iyo taageeradooda ka waran annaha anaga Hirshabeelle waa ka adagnahay ee waa ka badineyna ma aaminsantahay waxas ma aaminsanaa maanta la kala arkaa labada dhiyaad adii koobka la qaado adii ma raaciisa koob ya jawhar ee balcad ma raaciye taa insha Allah haye ayo ma sitaa